السلام عليكم وايدن سلام دمانتين ما انتو حايدين فسرا فيلم لغو مقعاو كاف او صوب بحي 2021 كا وحمكو اركينا قبر ماشي جيفتو قبر دانا ميل بور اهاني جيفتي فريه اذن داوعة كموقضي كبه اذن ديجي لهاين سلمركاس حينو لا اكتاهي قبر دان اني كد عربتو بورتان اقاقاريه اذن وحاك السعودي دوفان اتفر gabadhan markii dambe waxay ku soo naxday ayadoo jiifto meel buur oo kala ah meel oo uga dhaqaaqsan malahan sidoo kale way yaabtay meeshan waxa keenay isla markaa waxa dhacday inay tiraahdo yaa meeshan ay keenay aad u qaliso qof uu wacayna way maqlaysay lugteeda oo midigtana way u laabneed haddaba dhaqdhaqaaq yar hadday samayso buurta dhan ama meesha dhan ay ka dhici kartaa waana meel oo aad u halis badan gabadhan xaalad aad u adagay ku jirtaa sababtoo ah waxay isku dayday inay dhaqdhaqaaqdo ee meesha ay ka booddo ama wax un inay samayso gadaal u laabato laakiin wax yar way simbiraxootay isla markaas way dhici rabtay laakiin nasiib wanaag way isqabatay haddaba farteeda xataa dhaawac weynaa kasoo gaaray lugteeda midigna dhaawac far badanaa kasoo gaaray inkastoo lugta midig ay aad ugu laaban tahay marka xaaladda aad bay culays ugu ahayd meeshaana qofkii soo galo si fudud kagama badbaado xataa aad bay u weynaysa gabadhan qaracan maadhaada ee rafaad gabadhan xataa haddii isku daydo inay fakato ma bixi karto sababtoo ah meesha ka koreysa meel laga bixi kara ma ahan haddaba waxay maqashay qeylo qeyladaasi aad uga naxday waxay istiri waa lagu cuni rabaa shuu caawo meeshaana halis far badan ahayd aydan dhaawaca uu ku sii badanayay waxay samaysan way garan weyday run ahaantii waa meel aad u halis badan adi ahaan haddaa meeshaan gal lahayd sidee noqon lahayd xaaladaada maskaxdeeda waxay u sheegaysay inay meeshaan ka fakato ama ay ka orodo sidoo kale waxay istiri haddaa sidaan u joogtid waxaa waaye waa dhimanaysaa haddaa dhaqdhaqaaqdeedna waa dhici kartaa marka ayadoo yaaban oo isle maxaa samaysaa ayay waxay go-aan ku gaartay inay isgadiso laakiin fikirkaas fikir qaldan u ahaa sababtoo ah meeshiiba kasii dhacda waxay isku dayday inay isqalloociso ayadoo isqalloocin rabto ilaa amarkiisa lugtii u baxday waxyarna hoose u dhaadhacday haddaba waxaa dhacday marka qeybtii ugu dambeysay oo buurtaas inay marayso hadda waa hoose ku dhacaysaa mar dambana lama arkaayo gabadhan qaabka keliya oo u badbaadi karta waxay tahay inay sida hadda tan ay u jiifto inay kor ahaan ugu fuusho kor laakiin waxa keliya oo soo ridaa waxay ahayd gacmaheeda oo huda dhiig lahaa iyo ayadoo si fiican u fikiraynin haddaba waxaa dhacday labadeeda gacmood inay fiiriso dhiigga isku dhajiyey way kala fujisay gacmaha marka xaystir gacmahana dhibka ii geystay miya jaakadii ku tirtirtay dhiiggii kadib waxay tiri waa inaad kor fuulaa markaan waxaas waxaa yeelaya ma ahan marka ayadoo fikirayso ay gacmeeda afuuftay waayo xanuun fara badanay dareemaysa gabadhan hadda waxay isku dayeysaa kor inay fuusho waayo meeshan way ka caajistay dhiiggiina iska tirtirtay faray dhulka dhigatay laakiin markaan way ku guuleysatay kor inay fuusho aadeyna ugu faraxda arintaas marka waxay tiri qaabka keliya meeshaana uga badbaadi karo waa sida tan hadda aan sameeyey isla markaas taleefonkeeda soo dhacay laakiin ma qaban karto kadib waxaa dhacday inay tiraahdo meeshan waa meesha keliya oo aan ku dhiman lahaa waa inaa isbadbaadiya bis farahaydii fiirisa aadi u xanuunayeen way afuufta haddana ilaa amarkiis ayadoo isku dayeysa kor inay fuusho waxay aragtay gacmaheeda dhiigoo ku halaabay meesha derbiga hadda waxaa istiri korkeyga ama dhabarkeygan dhiigga ku oolay dhiiggiina meesha kama muuqday maxaa dhacay kulley wax unbaa qaldan haddaba waxaa isku dayda marka kor inay fuusho markaan laakiin nasiib xumo isoo taraaraxda waxyar kadib waxaa istiri sidaan waa ku dhacaysaa qaabkan qaab fudud ma ahan waa inaa qorsho kale ah keentaa waayo meeshan haddaa ka dhacdid waa bis ilaa amarkiis meesha ugu layaabka badan waxay ahayd gabadhan waxay aragtay dhiiggii inuu sii kordhayo derbiga ku daadsanaa cabaar kadibna qeylo naxdin badanay maqashay marka waxaa dhacday inay aragto haddana laba gacmood oo derbiga ku sawiran hadda marka
laba qaab un bay haysataa ay ku badbaado, inay kor u fuusho meeshan ama inay dhacdo iyo geerideeda meeshan ugu imaado, si kale ma laha. Marba marka ka sii dambeyso dhiiggan uu sii kordhayay, marka ayadana kori jirtay maxaway dhiiggan sii kordhayay istiray, haddaba markaana way dhici gaartay. Ayada waxa kaliya u baahan tahay waxaa inay meeshan ka baxdo, haddaba gacanteedan dhiig fara badana ku oolay, aad u xanuunsatay, deerka xataa waa ka kacay. Macnaha hoggaas hoose waxa ka yiraahdaa maqasho waa yaabaysa. Ayadoo yaaban oo isla talo maxaa sameysaa dhaawaca gaari way qaalisay. Abaar kadib waxay soo xasuusatay katiinad inay wadatay, katiinadii soo qaaday gacantii ku xirxiratay inay kor fuushii rabtay, laakiin weli gacanteeda way taraaraxaysay katiinada ayadoo xiran. Haddaba xaalku wuxuu isgadiyaba, markii dambe waxay go'aan ku gaartay bal kor inay isu yar qaado wax yar. Filinku goobtaanu ku dhammaaday. Marka filinkan wuxuuna barayaa waa inaad dulqaad aa muujisaa, bini'aadanka kale aa u samirtaa dadka qaar, laakiin dulqaadkaasi waxaas ma lahan. Waa filin cajiiba. Isla markaas asxaabay Haqsin TV la ganoon saara, subscribe dhaha filima aad u fara badan baan soo wadaa, waana ku mahadsantiin daawashadiina.